madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa daafuray shirweyne ballaaran oo loo qabtay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dawladda, kaasi oo lagu dardargelinayo howlaha xukuumadda. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale ee dawladda ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa howlaha dawladda loona tayeyn lahaa adeegyada ay hay'adahaasi u qabtaan shacabka. Waxaan u socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo ay halkaasi casharro muhiim ah ka bixin doonaan khubaro. Waxyaabaha kale ee kulankan intuu socdo lagu lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah siyaasadda haatan jirta ee hay'adaha xukuumaddu ku hawlgalaan, curinta kuwa cusub, caqabadaha ka hor yimaada agaasimayaasha guud iyo xalintooda, iyo arrimo kale oo badan oo la xiriira hufnaanta adeega shaqe ee wasaaradaha kala duwan ee dowlad bulshada u hayaan. Sheekhu waa inoo fureysa rasmi. Horta waa ta koobaad, agaasimayaasha guud in la isla fahmo shaqadooda, waayo dadka waxay had iyo jeer dhibaato u dhacdaa, qofka waa la magacaabaa, lama siiyo term of reference, war shaqada waa intaa iyo intaa iyo intaa. Waxaaba laga yaabaa ninkii isagoo karti badan oo aqoon badan inaan shaqada iyo wax laga doonayo ba aanu garanayn, dabeetana meel kale uu garaaco, dabeetana khilaaf yimaado isaga iyo wasiirka. Horta waxaan ku faraxsanahay halkan waxaa u badan tihiin daad wax kasta haatee rag mutacalimiin iyo gabdho mutacalimiin. Marka waxaa laydin soo dooray marka u horeysa dad aqoon badan leh oo dadku tacab ku leeyahay oo aqoontii la baray dadka ku jaheeya oo hore ugu maraya. Kow, agaasimaha guud waa shaqaale dowladeed. Siyaasadda xeerka ka reebay, xeerka shaqaalaha iyo xeerka doorashooyinku labaduba ay ka mamnuuceen agaasimaha guud iyo jaranka iyo ambasadarka iyo shaqaalaha dowladda eeda ahe waaweyn inay galaan. Xukuumadda haddaad maqasho waa agaasimaha guud iyo waxay ka hooseeya. Wasiirku waa meertu, madaxweynu waa meertu. Shan sanay joogaan qorshay dhigaan, qorshahaasaa la fuliya, qorshaa laga rabaa siyaasiyiinta. Qorshe horumariyeed oo dhibaatooyinka laga baxo sahla yeelo ay dhigaan ayaa laga rabaa. Marka qaranka waxaad u haysaana ugu horreysa laga rabaa inaan mad ka sameyn musuqmaasuq oo cadaaladku ilaalisaa waa waqtiga inaad shaqayso dadka. Marka agaasimaha guud intaas waxa la fuushay dadka aad hayso motivationkooda, haddii adiga ay ku kaa dhigtaan qof ay ku dayan karaan cibaadadiisa, cadaaladiisa, hawshiisa, aqoontiisa, dadku way soconayaan. Laakiin hadday inta adiga kaa baydhaan kaa duwan adiga kula yaabaa dadka shaqayn maayo. Hadday cadaalad kaa dareemaan oo dadka shaqaynaysa cadaaladu qabo weydo oy kugu cadaatay taa kaa helaan, hadday cibaado kaa waayaan, hadday shaqo kaa waayaan, haddaa adiga bilowdaad baatood garka dambe qayla soo daa halkaa fadhaya ay kaaleen taciid kuu dambiso. Marka dadka motivationkiisu waa wax kooda ku meel gaarin. Insha allahu shirkan waxaynu qiimeyna sanadkii hore maxaynu qabsoomay, maxay naga hor yimid, maxaynu saxnaa sanadkan, waxaynu tijaabinay shaqaalaha sida loo qoro. Dadku gobollada inay ka yimaadaan oo imtixaan argiisa u galaan waxaynu qotay cadaalad darro, waa ay soo gaari karaan qaar baan ay helin, qaar baan iman karin. In gobolada la geeyo waxay shaqo la helay, 6 gobol baynu geynay, 300 oo qof baa shaqadii dadkii markii la baaray shaqaalihii dadkii maqnaaday dowladda ka maqnaaday intii soo hadhay 1000 macalin waa la shaqaaleeyey ama waa loo saxay iyagoo mushaarad hore u qaadan jirin. 300 gobolada imka laga soo qoray oo u badan ee wada ee jaamacadda arday ka baxday aanu seenay. Marka gooladii B iyo C-da ahaa waxaan jecelahay waxay kharash ay ku baxay in jaamacada ku ay shaqada qoraa eeda aynu geyno oo dhaqaale iyo xagga ugu bedelno. Waa dhab hablo imtixaanka nimada lama tartami karaa. Sabab badan ugu inanku Marx kan u keenay iyo dadaalka u keenay kala bar inaan taalay. Kasoo qaad adiga walaasha isku kalaas wada shaqeeya, iyadu time-keeda inta badan aday ku shaqeysaa. Marka kalaas kasoo ruuxdaan ee guriga lasoo wada galo inantu isma taagtay cuntay kusaysaa maalintii quraacaad ayuu ku seerma cuntid, qolkaagay nadiifisaa, dharkaagay ku kaawadaysaa, hawsha oo dhan hooyad bay la qabataa, caruurta kaga korisaa. Marka taimkii ay waxbaran lahayd ama ay nasan lahayd waqtigeeda waxay ku bixisaa juhdiga faamiliga iyo adiga. Waa shaqo aan loo ogeyn. Adigu inta ama wax akhrisaa ama library tag ama internet wax kala soo bax, free time baa haystaa. Marka library imtixaan baa la galay iyadu waqti ay diyaargarowday aan helin baa laga yaabaa. Laakiin adigu waqti waa ma haysa. Marka hadda Marxna aynu ku riixayno barbay ku leedahay. Xaqbada cadaaladda marka ay wax lagu celiyo.
هذي لبعض أنواع الفرين وقلنا ده قريبا نجا باي قوس كنا نجا باي مركابله مركب لي هاي كوشها الله يحرق أمن سبحانك يقالها الله إيه ما هو اللي تاني هو شريف سيد هنا هو كم مسك عليه تاني وحوي تاني كو يير شو هو كذي كل شيء نسكت عفس وأما أنت كلن هؤلاء لو غرفين يسدي لو دردر قرين لها شقادة دولة إيو حبين تشغالها دولة waxa kulan hawleedkan loogu tala galay gaasimo guud oo ka socda wasaaradaha fa kulan hawleedkan loogu tala galay een hadaan in yar sawirkaas iyo agaasimaha guud waa halka isku xidha dawladnimada iyo shaqada waa bifodka waana halka maamulka dawladnimadu ka shaqeeyo ee kaga shaqeysiisa injiinka intiisa kale ee shaqaalaha dawladda ee sida darteed waxa loo arkay in muhiimtay in la isu yimaado kulamada noocan oo kala waxay nooga soo bixi doonaa inaynu kor u qaadno isla markaana habayno in adeega aynu shacabka siino oo ah nuxurka dawladnimadu waa inay adeeg wanaagsan shacabkii soo doortay siiso in kulan noocan oo kala gaasmiyeysha guud ee hay'adda shaqaaluhu isugu yimaadaan ee madaxweynuhu kulan sidan oo kala qaban qaabiyana waxay kor u qaadi doontaa inaynu dib isku qiimeyno ee wixii aynu madaw qabannay meelaha adeega aynu u baahnayn inaynu ka sii horumarino xamse jaamac xuseen xamse awoowo star tv هرقيسا